إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا وبعد ولا ليال لبا الرموض با مسكحد يدك وعرتم يمات markii hore aan soo kici timo masaajidka iimanayay maskaxdeeda waxa ka guuxay barnaamij kamida mashruuca muharabada islaamka lagu la dagaalamo mid kamida oo dawladda gaamureey awood li ay sameynayaan dabeedna waxaan ku tala galay waxay naga xuseeya inaan ka idhaahdo intaan dariiqa ku soo jiray nin dhidhiliye qeyral oo wadaada ayaa yiri shaqadanu soo maru waxay si dalka waxyaabaha dhaqan xumo ay ka socda saan ku wariyay wax waan ogeyn maxaa cusub bal hadaan aad maqalbu yiri kilibkana eeg baalkan uu gacanta ku qaataan buu tusay wixii uu tusay maskaxdi aan ku socdayo fikirkii iyo mowduucan ka hadlay way bedeshay hadda wax kala soo dalacay waxaan aan doonayaa maanta aan u taaganay inaan ka hadlo xarun Hargeysa ku taala xafladii ka dhacday xaruntaana waxa loo yaqaan xarunta dhaqanka xaruntu magaceeda iyo maqalkeedu inagu ma cusba horena in looga hadlay way jirtaa anigu xarunta dhaqanka intay tahay inay tahay uma diidanin haa waa xarun dhaqan weyn dhaqan baa lagu kubciyaa shaki ma laha arrintaas laakiin dad yahow oqalada ahay ee caqliga iyo cilmiga iyo garaadka isku darsaday ma dhuuxdeen uma ka jawaabteen dhaqanka meesha lagu kubcinaya waa dhaqan qolama xarun dhaqan baa tihiin haa laakiin dhaqankaygii kaa kubcinaysan maaha dhaqankii dhalinyarada isku magacowdeen dhalinyarada barbaarinaysan maaha dhalinyarada annaga noo dhalatay ee islaamnimo ku dhaadata ee waa dhalinyaro dhaqankeeda meel kale laga soo waaridayo intaan halkaa ka gudbo xaruntani haddaynu inagu waxaynu dhaqanka islaamka iyo caadadii soomaalida u naqaano u eegno waxay agteenna meeqaankeedu noqonayaa diin iyo dhaqanbiis diin iyo dhaqanbiis labadaasay isku dhaabanaysay qaadanaysa dhalinyarada horta ay doonayaan maanka ka galaan dhalinyaradu taariikhda waxa ay ku leeyihiin ha akhriyaan dhalinyaradu nolosha aadamaha iyo bulsho kasta waxay u noqdaan duuxa iyo dhaayaha iyo dhitada saddexdaasay u noqdaan qur-aanka ayay taariikhda dhalinyaradu ku qorantay waqti hore oo tegay waxaa jiray boqor ilaahnimo sheegta isaguna sanam ilaaha buu caabudaa addoommadana wuxuu idhahdaa anigay caabuda anna sanamkaasaan idinka wakiilahay sanamkuna ilaahay buu iga wakiil yahay silsiladaasoo raaca buu ku yidhi magaaluu yimi dhalinyaro markii hore iskaga jiray tumasho ayaa waxaa dib maskaxdooda ugu soo dhibcay iimaanka iyo fidradii islaamka boqorkani wuxuu ka doonayaa iyaga inay markaa addoon u noqdaan isaga caabudaan way diideen oo waxay idhahdeen annagu rabbi baanu leenay la caabudo odayaashoodii buu u yeedhay aabayaashooda wuxuu yidhi saddex ishaan idinka maqnaanaya ma wax la hadlmaalaa laba miduna adigu ku imaado inaan madaxa ka guro iyo inay iyagoo addoommadaydii iyo caabudayaan u soo noqdo labada ayaana idinka dhaxayn boqor waa yahay waad mahadsantay bay anaga inamadayda u talaynay wayna meel iga fallaagoobay innamadii habeenkii buu mid mid u guday mid walba intuu gubashiisii gurigiisii sahayar guntaday buu ka tal ayuu ka dhawaaqay halkaa buurtaa la koro waa la kulmay ilaa raxan bay ahaayeen urug toddoba meelaha ayna uu dabagalo kii ayga ay siiqaanay wuu tuurturo iska reebuu isla wuu tuurturo wuu ka hari waayay aygana wuu raaco sideed buu ku noqday qur-aankaa lagu sheegay war maxaa ku soo saaray waxaan ka cararayaa buu yidhi sanamkaa la caabudayo annagu allah baan rumaynay rabbu samaawaati walardi baan rumayno kaasaan ka cararayna war anigana markaasaa ku soo saartay anna taasaa inoo soo saartay haddaba arrinkeenna ilaahay baynu ku xidhayna allah taala salaam buurta ayna geliyeen buurtii bay galeen oo god bay galeen qoraxdana afaafka uga bannaan qoraxdana ilaahay si farsamaaba uu soo saaraa ma gubto oo shucaaca kuma qabato dhinac bay uga leexataa labada galabta iyo subaxa way hurdeen 309 sannadood dhalinyarada u fiirso 309 sannadood kabacdi bay soo kaceen si kuwa qiyaamaha diidan loogu tuso in qiyaamaiyo soo noqosho dhacayso oo imakaba 309 sannadood qof imise boqor bay isbinday lacagtaysitaa waa boqorkii taariikhba lacagtiibisna waxay ku iibsana inta mid ay soo direen war lacagta xagad ka soo qoday kensigen dee waa lacagtii shalayto aan kala tagnay halka shalay xaggay ku joogtaa waa la raacay tixraacay waa la raacay godkii baa loogu galay adigu halkiiba lagu degoobo lagu daayo qabri bay u noqotay qolana masaajidta bay ka dhisteen innahum fidyatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda koox dhalinyaraabay hayba ilaahay koox dhalinyaraabay ahaayeen
oo rabbigood rumeeyay ilaahayna hidaayadoodi hidaayad kale abaal marintu hadaad hanuunto hidaayad baa ilaahay ku kordhinaya hadaad amal soo ban samayso mid kale ilaahay ku horseedaya waa abaal marina xumaanno xumaan bay ku dhigtay dhalinyarada doonaysaan kuwa maaha waan idin garanaynaa waa naqaldaysaan xarun dhaqan hargeysa ku taalla waa tuhmad baa saaran waa mutaham diiniyan waakhlaaqiyan diin ahaan bay tuhmad u saarantay akhlaaq ahaana tuhmad baa saaran iyagu waa iska kor qaadan hadday iska kor qaadayaan waxaan aad moodaa inaanay dhimanaynin inaanay cindigooda ku jirin waa dhimanaysaan maalin dhow intii naftu idinka baxdo iilka laydin dhigo mukriyo nakir laydin keeno ma rabbuka ma diinuka ma nabiyuk maada taqul rabbak maxaad maalintaa rabbiga ku jawaabi doonta hal rabbi uu jawaaba waan dhegaystaa aayaad qur'aan oo inan qur'aan wanaagsan loo yeedhay ayaa lagu bilaabay maxaa qur'aankii ku xigay muyisi iyo heesta calanka iyo arrinaha shareecada islaamka iyo qur'aanka ay akhrinayaan mar loo ogolay waxaa ka dambeysay dhalinyaradan meelaan xaafadaha laga masaafuriyey inta qolka la isugu xidho tiim iyo tiim dhalinyaro ah ama sandaqad ama guri qol loo kireeyo doodna hoosta ka xidha muyisina loo dhiibo dhaqaalaha lagu fara doodnay habeenkii maalinta halkaa iska wada ruuxa dadna xaafad kasta markay ku baraarugto baa dibadda loo saari jiray kuwii baa maanta haliyeeyaaho uga tumaya halka ila iyagaa soo rabaysta iyagana lacagta ku bixiya iyagaa soo rabaysta dabinadooda lagu keenay iyo shabakadoodaay kusoo dhaceen waxaa la kalo la keenay kuwo kale oo itoobiyaan ah itoobiyaanku maxay sameeyeen waaye itoobiyaanku wax qudhun oo inaan aqoon bay sameeyeen oo dee waa dad gaaro waxay sameynayaan ku yeen wax qaxun bay sameynayaan halkaa stadionka maan joogin seven sii horreeyey ayaa wax ujeeda laga lahaa ma garanay halka kubadda lagu ceero waxaa la keenay inama iyo hablo habashi ah oo maxay sameynayaan baanu nidhi oo dogobjoog waxna way isku niikinayaan inanka inan baa nin inanka laga horjeedinayaa dabeedna iyaduna waa isruxaysaa isna wuu isku ruxayaa beedna nin qayuura uu naga dhintay raggii way idinka tageen wax idiin sheegi lahaa raggii idin dhidhiirahaana way dhinteen hoosh baa isu hadhay bakoorad buu qaaday wixii oo waxaa jalaaji loo tumaya caadiyaabayso ayuu bakooradu la dhexgalay wuu ku baabiyey dibna umay soo noqon oo stadionkii kumay soo noqonin laakiin maalintaa curad bay ahayd hargeysana way u horreysay hadda la soo ragal celiyey hadda ayaa la soo ragal celiyey waa qodob xaruntan tuhmaddu saarantay jeerkan ku jiray anigu somalilan waxa caalamka gaaladu ka xarragoodaan bay ku xarragootaa carigu beeniya caalamka gaaladu waxay ka xarragoodaan baa ku xarragootaan carigu beeniya geygii xumaayo khaliiska ahaaba yime hargeyso abaarta jij la geeyo caruurtii yaraa loo dulleeyay miyaa diidantii naagtii xumayd iyaduna lahayd dumarku ha isku maarmaan iyo halkaa madaarka laga soo dejiyey iyo shaqada obama ku baaqayay waday ayaa iyaduna idiintiibaa soo dhaweysay kaa xun ee geyga ahee qulunka ah madaxweynayaashii dalkooda maraykanka gacantu uu soo taago uu kala xishooday qulun baa tiihanna salaam buu yidhi uu ka baydhay idinku salaam wax ka badan baad u samaysay soo maa xarunta dhaqanka maalintii anigu aan halkaa caloosha ka dhaawacnaan xadhigana aan ku jiraan dhaktarka joogay waxaa ka mida raggii ka hadlayay yuusuf shaacir anigu xog kale maan han jeel baan ku jiraye waxyaabaha la keenay waxaa ka mida buu yidhi wax dhadigoo lebeeb la guursado oo laakiin labnimada ragga kala mid a ayaa la keeno meesha lagu marti qaaday taasuu markaa ka qayliyey rag wadanna waa ka qayliyey qaarna waa difaacayeen mas-uuliyiin maalintaa adama ku xarragootaan marka waxaan haddaba ay u jawaabaysaa ilaahay wuxuu aayaddan qur-aan idinku weydiinayaa lima talbisuuna alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun xaqiyo baatilka maxay isu dhex gelinaysaan maxaa xaqa daboolka u saaraysaan u qarinaysaan idinka oo garanaya qur-aanku wuxuu diidayaa samaynaysaan maxaa u leedihiin islaam baa naho qur-aankan ku furfuraydaa maxaa u odhanaysaan ilaahay limaabuu idinku yidhi jawaab ka bixiya dowladda waxaan leeyahay meel kasta muraayad iyo headline waxaa laga dhiganayaa mas-uuliyiin si ummadda loo gado oo loo lugooyo mas-uuliyiintuna abaha badheedhaan ama yayna baraarugsanaanine shabakada ha la hoos dhigo anigu ma garanaya miday tahay shalay waxay mas-uuliyiintu dhammaan ka qayliyeen dalka dhaqan xumada ku socota iyo mukhadaraadka iyo daroogada ku socota annagana fariin baa noo soo dirteenoo waxaad tidhaahdeen wadaadow ka kaca meesha dadweyneow ka kaca meesha salaadiinay ka kaca meesha dee fariintaa nagu dirtee baanu ku soconnaa imanka idinkana ciidihii iyo khudbadaha waxaan idinka maqlaynay dalka uu gacan galay dhaqan ahaan iyo mukhaadaraad ahaane ha la badbaadiyo oo waa badbaadiya nagu tidhaahdeene soo idinkan idinka dhex fadhiya idinkuna ilaahay u jawaaba yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun
haddaad muuminiin tihiin ilaahay wuxuu idin leeyahay maxaa u sheeganaysa ma afka uga oranaysa waxaydan ficilkiisa fulinayni arrintaa haddaad samayseen ilaahay agtiisa cadha ayaa weynaatay inaad sheegataan waxaydan fulinayni dee ilaahay u jawaabo marka allah u jawaabo marka nabi maxamed markuu u diray waraaqda boqorkii qaysar hiraqalla muxuu ku yidhi aslim taslim islaamo hoggaansan waad badbaadiye haddii kale calayka ismul ariisiyiin raciyada iyo beeradaad u talisa dembigooda adaa qaadaya ila gaalnimaad ku hogaamisa way ku adeeceen soo maha xumaan haddaad ku hogaamiso oo aada horseedo oo aada tabriiriso oo tiraada waa la dhex fadhiyi karaa waa la soo dhaweyn karaa waa laga shaqayn karaa way soconaysaa way hagaagsantay ummaduna kugu raacdo waxay noqonaysaa annaasu calaa diini mulukihim marka waxay noqonaysaa dadku waxay la diin noqonayaan boqoradooda boqoradana maalinta qiyaama xisaab baa u taalla kullukum raac wa kullukum mas-uul an raciyatina xaggaa ka gelaysaa rasuulku caynkaasu idin ku leeyay calayhi salaatu wasalaam caanadaa tabadabadooda la qabay imika waxaa laga qabtay xarunta nin baa wuxuu karinta haddii laga guuri waayo maxaa kasoo dhici doona yaa iga dambeeye wuu joogi doonaa xarunta waxaa kasoo socda iga dambeeye si noolaada wuxuu arki doonaa xaruntaa dhaqanka waxaa kasoo salal madow dhaqanku waa maxay nebi maxamed baa la soo saaray wuxuu lahaa quluu laa ilaaha ilalaa tuflixuu tawxiidka ku dhawaaqa waydin guulaysanay shay keliyaadu raacinay salaad iyo sako iyo xaj iyo soom rasuulka intii maka la joogay muu raacinay waxaa ulahaa oo keliyaata innamaa bucitu liutamima makaarib alakhlaaq aniga waxaa lay soo diray akhlaaqda akhlaaqdu waa maxay akhlaaqda inaan buuxiyo intaan yeelo akhlaaqdu waa maxay quruxdu waa maxay waa akhlaaqdu waa quruxdii halkaa haddii laaga soo saaro shaqsi aadamaha oo suurad qurux badan ilaahay u sameeyey hubka aadamuu ku xarragooday si fiican ugu xarragoodana la hubiyo beh wanaagsan oo si fiican loo habeeyo la diiriyo oo mikyaajka la geeyo koofoorka la geeyo la qurxiyo maxaa ku cajab gelinaya suuradda uu leeyahay qofkaasi guud ahaan soo maa haddii lagu dhaha qofkaasi waa caruusadaadi oo aad aqal la gasho oo aad bilayo sannada la joogto intaa kabacdi maxaa soo baxa ya waxaa soo baxda suuradda qofku leeyahay daakhilka ah dabeecadda dhaqanka adab wanaagga asluubta ama quruxdii horey qurux kale raacda nuurun calaa nuur buu qofku noqdaa ama qofka markaad dhaqankiisa hoose u dhadhacdabaad suuraddiisa dheeha sare iska dhaafaysaad leedahay may dhaldhalaalka jabaayuu yuu ku dagmaad odhanaysaa marka dhinacyiga duwaad leedahay dhaldhalaalkana marrabaad odhanaysaa soo ma dhaqanku waa ka soo bilaabmaya caqiidada iyo tawxiidka xuquuqda rabbi kugu leeyahay cibaadaadka macaamilada iyo xuquuqda aadamuhu leeyahay iyo basarka iyo asluugka iyo aadaabta bini aadamnimo oo dhan waxa qof dadnimo iyo muruwaa ku yeesho wixii muruwaad jebinaya dhaawacana uu iskaga dhowro kasba dhaqan la yidhaahdaa dhaqanku maynan sakaarka iyo salalka soo ruxdaba soomaalidu macaaday u lahaan jirtay middaa iyada haba toriso sacabna ha tumato soomaalidu muyuusigan iyo bahalkan isku dhacayana ma dhaqan soomaaliyeed ba luuqadaha faranjiga aada loo daldalaya lianna gaalada laga dhaadhicinaya barnaamijka la hirgeliyey aada baa loogu hadlay kii u dhashayna wuu ku hadlay kii jiraya soomaaliga hargeysa u dhashayna wuu ku hadlay dhaqan miyaa taasi marka maya runtu waxay tahay dhaqan waa wadaan dhaqankeennii maaha kabadelo haddana saar baan ku leenahay aydin nadar idinka shaqayn mayso inta baashaalka iyo wasaaradda iyo gidaar jiifka ama nolosha iyo tacliinta ka dhaca ee tarbiyaddii horeba sarseer habaabantay haddaad lunsataan wallaahi naydaan inta qiimaha leh lunsan karin maalin dhowna way idinka soo horjeysanaya adi sunnaa soo diray dhaha marka wabillaahi towfiiq subxaanaka allahumma xamdika laa ilaha